بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بان بحله ما أنت هو مالين فرحادات وحرر لكن مهد غليو دمان تاقرياش أرك الشعب كسومالي لان إيه مقالة هرقيسة وصي آد يا آد أب الله لان أموشيي عدود أرك الشعب كسومالي لان وحال aad ugu faraxsanahay in ay soo shireen taageerayaal xaddaaf ah oo muujiyay rabitaanka shacabka ee ururka shacabka Soomaaliland. Waxaan u mahadcelinayaa hoggaankii dhallinyarada lahaa, madaxda lahaa, gabdhaha lahaa ee isku soo dibiriday hawshan. Sababu ahaa in maanta ay dhacdo isu soo baxan quruxda badan ee halkan ka dhacay. Waxaan kale u mahadcelinayaa guddida, ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Ilaahay baa weyn. Waxaan halkan fariin uga sii dirayaa taageerayaasha ururka shacabka Soomaaliland ee magaalada Berbera oo aan leeyahay isniinta subaxii 8da subaxnimo haddii raayo ogolaado yaa maqnaanina berberkay ka baxdaa berberay waa bakayro waa inoo berbera iyo guul iyo gobolno aad u weyn guulaysa dhammaantiin shacabka iyo taageerada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.